askartii soo weerartay la soo diray waan caafiyay sifiya hadan lay waan caafiyay askarta askarigu waa digtoono dib u jeeso sifiya bal qaar laftirkood askarta aan ku jirin ku jiray askarta ku jiray baanan caafinin ayagana qalbiga ku degsadaan taas sababtan caafinin waxay tahay een way ogeyeen qaladkay galeen sifiya لكن نمان يقرنين و أسكرية أو انتلا دهيه ديب وجيسو كاسو قوة كين نكاس صحر صحر قاركون تيبي مادين ماشي لأنه سواب تلقو سواب رمانا وقيمبا هذا أغنى هنا تنتهي نما أنا كسور هذي النين لكن قار أغوحا هاي وحان قلق وحان قدوة تشوغين وانو كجرين أسكرت كوا معفين كوا يدرين معفين منع فين دونا وإلا أي محان كور أهدا سوشيال ميديا سي ani isoo igu soo bandhigeen iyagoon ugu soo bandhigan qaladka iyaga galeen ama ugu dalbadan cafiska taasuna kibir isla weyn iga ma aha ee waa inay bulshada tusaan wixii shalay dhacay inay qalad ahaayeen oo iyaga ay ka dambeeyeen iyaga og bulshada way ogtahay maanta wixii shalay dhacay inay qalad ahaayeen laakiin kuwa geystayna inay soo baxaan oo banaanka isa soo dhigaan ma fahmi si fiican okay midra marka dad yani masuuliyiin oo aad kula soo xiriiray si cafis kaaga dalbadaan isku soo dayba jiraan aan masuul ana wax ma baa iga hadlayn karaa sifiya masuul markii la dhaho qofka masuuliyad horta wax masuul la dhaho in Soomaalida ay fahamsan tahay kala dhacsan tahay muhiim masuul waa qof aan qofka kale ku xadgudbin masuul waa qof cadaalada masuul waa qofka hubsada wixii loo sheego inay saxan yihiin inay khaldan yihiin ma aha masuulka qofka qofkan weeraro ee asagoo xil raadinaya darajo korriin asagoo raadinaya qof muwaadin oo aan dambi geysan qofka iska dilama aha iska dhibaatay soo marka aan masuul soo ila soo xiriira masuul wax dambiga ma galin ba faana masuul ahayn ba dambiga gala ka oo eegan ila ma soo xiriira wada si qaldan oo aad eegsad waad eegsada ha eegan ila ma aan soo xiriirin taas waa wataa oo fahmay markii qof lagu eedeeyo dambi oo san galin kadibna la siiyo maarkay xurriyad maxaa caqabad ah oo kula kulmi kara bulshada تفرع عقبات بدنا كلا كل نكره. بلشدة إن وحد شراء وبلشدة وإن لا. إن قفر منتجة ومراية أم وحش عشلا الدعوة. وحساب عندي جنب بلشدة قاتان. بلشدة مركة شاشة دعوة حكي دعوة دان. أم ويا قاتانو بوزيتيف بيكون نقدان. أم ويا ديدان ويكسر جستان وحي أوجدان إن قلدان تها. waxyaaba marka shaashada ay soo bandhigayso waxa jira aan lagu degdegi karin saxda ay qaladkeeda bulshada ay ku wareereyso waxyaabahaas oo kale marka dib waxa ka sii cadeyn kara in saxeedina qalad ahayd dawladdu baa ka cadeyn karta marka bulshadu marka kuwada day aragto in qofkan la yiri waa qof maxaan ku raadaa muhalliga waa qof maxaan ku raadaa dhigicaba ayna ku dhex noolashalay weli dadku ugu dhow aha tuhunna badan baa galaya qof walba naftiisa ilaahay u badbaadiyo anoo waxaan xasuustaa nin baa jacayl saldhigan jirnay waan isfahmayaa laakiin ma rabo inaan sheego waa saaxiibkay anoo waxba cuqdado ma qabo markaan xabsi ka soo baxay kadib baa waxaan arkay commenti uu soo qoray oo yiri wallahi jaamacadda fasal baan isla fariisan jirnay kursi baan isla fariisan jirnay fasalka ولما اسرع جرنا سفيع حافظ اسرع جرنا سفيع جامد فصل كان هالكرسي ما فريسين جرنا سفيع خلص التوير امتحانك وحن قوض قالوا يير هالكرسي سفيع مركا وحن امن سنه قفكاس حتى وحن لا سو مرنا ما مولان كسو ترسنين اني اسق وحن امن سنه قفكاس وكلت انه وحيابها قار كود رميسن لكن وحا اوغاداي ان امدان مش لو جيدي ان اسق جيسنيس مركا وحال ربا انت قلدك او تاغن هي اما واخ كبدل ادنا اد كبدلين وخي وحان سو بندغن اني كبدلين بلشد وخي تاغنانيسا نيجاتيف وخي امين سنانيسا واخ قدي وخي لغا شيغون اناتا لكن مركا تهادشو وخي نكون دونتا لاي اوكرا جبي دونتا ده كو معارض كو هو شلن معارض كو هو ان سنان وخي دهدا البوعه كو كتبي يكون محاكو رهضا واحد جريئين يقلدين هندرين سنة لكن هذا حقيقة مركي أقادين وهي رمب إسكار دقايو قاركونا كور رهضا دور وحانيهو سارا أقاداني نقرها لنقو قارنا كسي قدوغان إسكو مشغولين بركا
ka qabad badan isku jiraan bal iska sidaas mar walba sida adiga aad xaaladda ka dhigto bay ahaanay.